mas-uuliyiinta waaxda kastamada ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland oo warfidiyeen kala hadlay waxay markii ugu horeysay soo bandhigeen kororka miisaaniyadda dakhliga kastamada ee wasaaradda horumarinta maaliyadda oo labadii bilood ee u dambeeyay kor u kacay. Agaasimaha waaxda kastamada ee wasaaradda maaliyadda mudane Idris Xasan Diriye ayaa waxa uu faahfaahiyay kororka miisaaniyadda ee dakhliga kastamada ee labadii bilood ee u dambeeyay. Dakhligu guud ahaan waa mid koboc sameeyey muddadii gaabnayd ee aanu joognay agaasimayaasha iyadan iyo wasiirka horumarinta maaliyadduba koboc badan buu sameeyey bishii January iyo bisha February-ga. Maya uu dhaafay 116 buu ahaa koboca dakhli ee bishii January iyo December inta u dhexeysa 116 baxay. Kolka la barbar dhigo bishii January ee sanadkii horena in ka badan 102 iyo ahaa koboca halkaa ka soo baxay. Way jiraan duruufo meelaha ay marmar ka yimaadaan oo ah hoos u dhacda, laakiin guud ahaan 116 iyo kobaca dakhligu yahay bishanna waxaan filaynaa inuu bartii taagnaado ama uu ka kormo. Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil, maamulaha kastamka Berbera, waxa uu faahfaahin ka bixiyey dakhliga wax soo saarka kastamka Berbera iyo weliba sidoo kale sida ay howlaha u wadaan. Dakhligu aad buu fiican yahay, kama yara uu ka sarreeya sidii hore. February 2017 iyo February 2018 haddaan isu eego wuxuu ka sarreeyaa imka February 2018 oo aan weli dhammaan. Waxaan rajaynayaa inuu 115 ama 20 uu ka bato bishii hore. Si fiicanna wuu socdaa, waxaan odhan karaa si fiican buu ilaa imka dakhligu u kordhaya. Shaqada dekedu si fiican bay socotaa, waa buumid imka. Weli waxaan rajaynayaa bisha March inay noqoto kasii xawli badato saadaasha aanu hayno. Marka si fiican bay socotaa maasha allah, ilaa waxaan rajaynayaa shaqada ilaahay nagu asturo, shaqaduna si fiican usii socoto. Maamulaha kastamka kala bayd ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland mudane Cumar Xasan Caalin ayaa isaga laftarkiisu geestiisa ka warbixiyey wax soo saarka kastamka kala bayd ee galbeedka Soomaaliland. Waxaa u qabsoomay waxyaabo badan oo kor u kaca dakhliga iyo nidaamka shaqada ah. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadanayaa bishii 12-aad ee sanadkan ee 2017-kii la dhaafay. Roboodka dakhliga ee hore yaallaa wuxuu sheegayaa in bisha December dakhligu uu ahaa 11 bilyan iyo 600 milyan, 11 bilyan iyo 600 milyan inuu ahaa dakhliga dowladda uga soo xirooday bisha December ee sanadkaa tagay gabagabadaha. Sanadkan cusub bishii koowaad ee 2018 oo iyadana saafirkeedii aan diyaarinay. Intaasi kadib, qaar ka mid a ganacsatada ku xidhan kastamka Berbera iyo kastamka kala bayd waxay aragtidooda ka dhiibteen howlaha shaqo ee kastamadu u hayaan qaranka Soomaaliland. Anigu oo ganacsatada kala soo deetada kadib Berbera ama wax ka kaleefgareeya, waxa weeyaan isbeddel wanaagsan baan ula kulanay dowladda iyo maamulkaba. Meel wanaagsan may mar asaasi wanaagsan baan wada shaqaynaynaa, wax dhibaatay ma jiraan. Kororka wax soo saarka kastamada Soomaaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay waday howlo shaqo oo qaranka horumar fiican ugu fadhiya. Sakariya Sudeys, Aerial TV, Hargeysa.